halkani waa wadanka tv oo aad ka daawanaysaan baraha bulshada sida facebook iyo youtube taleefanka gacanta iyo barta internetka ee wadankatv.com kulanti wanaagsan meel kasta oo aad nagala socotaan waa axad bisha agoostna ay ku beegan tahay kow sanadda 2022 qodobada aad warkayaga ku daawo doontaana waxaa ugu dooroon turkiga oo ciidamo cusub u tababaray soomaaliya lafta gareen oo sheeciyey liiska murashixinta aqalka sare iyo xilliga doorashada waxaan shabaab ugu biiray si dhagaxii dahabka ahaa ee laga helay ceel cali aan wax ugu yeesho israa'iil oo wacad ku martay jawaab xanuun badan kadib weerarkii ay fulisay Iran iyo Mareykanku waxa aan u ahaa il iyo carab balse abaalkayga waxa uu noqday meelaha lagu haya dadka hoyla'aanta ahi qodobadaasi qodobo kale ayaad wadanka tv ku daawan doontaan waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah ayaan la geedi afrax iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan haddii aad nagu cusub tahay daawade subscribe saar wadanka tv oo furogan baleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno haddii saaxiibadeenna nagu tixana ka mid tahay la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan laygtana hanaga hilmaamina aynu ku bilowna marka hore madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay dufcadii saddexaad ee layli saraakiil iyo dufcadii afraad ee layli saraakiil xigeen ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ka qalinjibiyey dugsiga tababarka ciidamada ee turkisam madaxweyne farmaajo ayaa abaalmarinno guddoonsiiyey saraakiisha iyo saraakiil xigeenada galay kaalma hore waxa uuna tilmaamay in saraakiisha iyo saraakiil xigeenada maanta qalinjibiyey looga baahan yahay inay hurmud u noqdaan qorshaha qaranka ee dhismaha ciidamada qalabka sida safka horena ay ka galaan dagaalka lagaga xoreynaya dalkeena argagixisada dowladda federaalka soomaaliya waxaa ka go'an dib u dhiska ciidamada qaranka qalabayntooda iyo tayayntooda si dib loogu soo celiyo cududda iyo tayada ay ku tilmaan yihiin ciidamada qalabka sida ee soomaaliyeed ayuu yiri madaxweyne farmaajo waxa uu xusay in dowladdu ay ku guuleysatay barnaamijka tababarka iyo tayeynta ciidamada xoogga dalka iyadoo oo dugsiyada tababarka ee gudaha dalkeena lagu leelinayo saraakiil iyo saraakiil xigeenno hanan kara tayeynta iyo hoggaaminta ciidankeena madaxweyne farmaajo ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka dalka aan walaalaha nahay ee turkiga dadaalka ay ku bixiyeen in saraakiishan lagu carbiyo dalkeena gudihiisa waxa uuna xusay in xiriirka u dhexeeya turkiga iyo soomaaliya uu yahay mid ku dhisan walaaltinimo iyo iskaashi mug weyn leh munaasabaddan waxaa goobjoog ka ahaa safiirka dalka aan walaalaha nahay ee turkiga mudane mahamed yilmaz guddoomiyaha gobolka banaadir mudane cumar filish wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga mudane cabdi fitaax qaasim taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka jenaraal cabbaas amiin cali taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed sarreeyagaas cabdi xasan maxamed xijaar waa tahay madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya cabdicaasiis lafta gareen ayaa soo saaray liiska shan ka mid a murashixinta aqalka sare ee laga soo dooranaya maamulkaas iyo sida ay u tartami doonaan koonfur galbeed ayaa waxaa lagu dooranayaa 10 xildhibaan oo aqalka sare ah waxaana 5ta kursi ee murashixiintooda la shaaciyey iyo sida ay isugu aadan yihiin ay kala yihiin aadan cabdinaasir iyo maxamed xasan doctor xuseen maxamed daahir iyo xasan maxamed nuur samsam ibraahim cali iyo shariifa xaaji maxamuud maxamed cabdinuur iyo nuur baabul cadow ayaan aadan cabdulaahi iyo farxiyo nuur aadan dhinaca kale guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee koonfur galbeed ayaa soo saaray jadwalka doorashada waxa ayna sheegeen in doorashada 5ta kursi ee la shaaciyey ay dhici doonto 2da bisha aynu ku jirnay agoosto waa tahay maxamed nuur barre oo loo yaqaana dhicisow oo dhowaan isku soo dhiibay ciidamada dowladda soomaaliya ee ku sugan magaalada gureceel ee maamulka galmudug ayaa ka sheekeeyey qaabka uu ugu biiray kooxda ugus iyo sidii uu markii dambe uga soo baxsaday dhicisow oo ah oday lugaha naafa ka ah islamarkaasna ugus dhexdeeda looga yaqaanay maxamed ceel cali ayaa sheegay inuu ugus ugu biiray sidii wax uu uga heli lahaa dhaqaalaha dhagax ay ugus ka qaadeen deegaankiisa ceel cali ee gobolka hiiraan dhagaxa ay ugus ka qaadeen ganacsadaha oo sheekadiisa ay qabsatay soomaaliya oo dhan ayaa waxaa markii dambe ka soo iibsaday ganacsade kaasoo markii uu isku dayay inuu xamar ka dhoofiyo ay kala wareegtay hay-adda nabadsugidda qaranka ee nisa waxa uuna ahaa dhagax uu ku jiro dahab iyo dheeman dhicisow oo waraysi siiyey telefishinka ayaa sheegay in ugust markii ay dhagaxa qaateen ay dadka deegaanka u sheegeen inay leeyihiin dhaqaalaha laga helo
afar meelood meel taasina ay sawtay inuu ku biiro ogus si uu u maamulo dhaqaalaha ogus u balan qaaday dadka deegaanka waxaana ay siri hadii aad wax ka helayso ma ogus iska noqotid nin uuriyan lugaha ka ah oo qalal qabaayaan aha ayuu yiri dhicso waxa uu sheegay markii uu ogus ku biiray in laga qaaday eel cali isla markaasna la geeyay meel lagu magacaabo marjis halkaas uu ku sugnaa muddo 6 bilood ah sida uu hadalka u dhigay markaan ku biiray ogus durba waxa laga qaaday eel cali 6 bilood waxaan joogay marjis oo ka tirsan degmada aadan yabal kadib waxa la ii qaaday deegaan kale oo ku dhow eelbuur ayuu markale yiri dhicso xasuusin magaca ugus waxa laga soo gaabshay ururka gumaadka umada Soomaaliyeed dhicso ayaa sheegay inuu ugus la joogay muddo 9 bilood ah waxa uuna xaqiijiyay in kaliya mushaar la siiyay 3 bil waxa uu intaasii ku daray in 9 bilood ee uu ugus ka tirsanaa uu ku sugnaa gobolada Galguduud iyo Shabeelada dhexe isagoo sheegay inuu ka mid noqday ciidamada ugus bishii April ee sanadkan dhicso oo ka sheekeynayay nolosha adag ee uu kula noolaa ugus ayaa sheegay inaan loo ogoleyn inuu isticmaalo mobile balse loo keeni jiray kaliya markii mushaarka loogu shubo si uu ehelkiisa ugu dirsado naloma ogoleyn inaynu isticmaalno mobaylka kaliya waxaanu loo keeni jiray bishii hal mar waxaana markaasi lacagta mushaarka nalo kuugu shubo fasax waa la ii diiday waxaana raadiyay qaab aan ku baxsado ugu dambeyna waa ii suurta gashay ayuu yiri dhicso markii uu dhicso Isasoodhiibay ayaa waxaa la socday mawliid cumar faarax oo loo yaqaan ciro waxa ayna labadaasi codsadeen in la cafiyo sidoo kale labada nin ee ugus ka soo goosay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan ugus islamarkaasna ay ka qayb noqdaan qorshayaasha looga saarayo gobolada mudug iyo galgaduud labada xubnood ee ka soo goostay ugus ayaa xusay in kadib markii ay arkeen dhibaatada iyo xasuuqa kooxdaasi ku hayso shacabka Soomaaliyeed ay go'aansadeen inay isaga soo baxaan waa tahay Israa'iil ayaa jimcihii Iiraan ku weydaysay inay fulisay weerar lagu qaaday markab shidaalka qaada oo ay maamusho shirkad Israa'iili ah waxa ayna wacad ku martay jawaab xanuun badan weerarka oo Khamiistii ka dhacay xeebaha Cumaan ayaa waxaa lagu dilay laba qof oo u kala dhashay Britain iyo Romania waxa uuna sidoo kale waxyeelo gaarsiiyey markabka Mercy Street oo ay maamusho shirkadda Sodiac war saxaafeed uu soo saaray ayuu wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Yair Lapid ku sheegay inuu xoghayaha arrimaha dibadda Britain u sheegay baahida loo qabo jawaab adag oo laga bixiyo weerarka Iiraan ma ahan keliya dhibaato Israa'iil balse waxa ay dhoofisaa argagixisanimo burburin iyo xasilooni darro dhammaanteenna waxyeelaysa dunida waa inaysan ka aamusin argagixisanimo da Iran ee daawacaysta xurriyadda dhaqdhaqaaqa maraakiibta ayuu yiri Lapid websiteka wararka yaanid ee Israa'iil ayaa sidoo kale sargaal aan la magacaabin ka soo xigtay inuu yiri Israa'iil way ku adkaan doontaa inay indhaha ka qabsato weerarkan ila wareediyo sirdoon oo Mareykan iyo Yurub ah ayaa u sheegay Reuters inay tuhmayaan inay Iran ay ka dambeysay dhacdadan iyada oo sargaal difaac oo Mareykan ah uu intaasi ku daray in weerarka uu muuqdo in laga fuliyay drone telefishinka carabiga ku hadla ee dowladda Iran ee Al Alam ayaa ila wareediyo aan la magacaabin ka soo xigtay in weerarka uu jawaab u ahaa weerar ay Israa'iil ku qaaday garoonka dayuuradaha daba ee Syria dowladda Iran weli jawaab rasmi ah kama bixin eedeymaha ku saabsan inay mas'uul ka ahayd weerarka xiisadda gacanka ayaa sare u kacday wixii ka dambeeyey markii Mareykanka uu dib u soo celiyay cunaqabanteentii ka dhanka ahayd Iran 2018-kii kadib markii madaxweynihii hore Donald Trump uu Washington ka saaray heshiiskii nukleerka ee Iran iyo quwadaha adduunka ugu dambeyn siya Gafuri iyo xaaskiisa oo uur leh ayaa saddex caruur ah oo ay dhaleen ayaa bishii September 2014-kii waxa ay yimaadeen dalka Mareykanka iyagoo ka soo guuray magaalada Kabul ee caasimadda dalka Afghanistan siya waxa uu haystay shan dalku gal oo fiisooyin ah oo Mareykan ah waana abaalmarinta muddo 14 sano ah oo uu turjuban u ahaa ciidamada gaarka ah ee Mareykanka ee ka howlgalayay dalka Afghanistan hayeeshe deefti uu ka heli jiray Mareykanka ayaa intaasi ku isaagtay siya markii uu Mareykan ka tegay waxa uu noqday hoy la'aan waxa uuna ku qasbanaaday in la geeyo meel dadka hoy la'aantahi lagu daryeelo 7 sano kadib waxa weli maskaxdiisa ka guuxaya
dhibaatadii uu u soo maray markii uu yimid gudaha dalka Mareykanka uu ku haminayay muddo 6 sano ah. Hadda waxa uu ku nool yahay North Carolina, waxa uu warbaahinta uga sheekay xasuustiisii dhibaatada lahayd ee uu ka soo maray dalka Mareykanka isagoo caruurtiisa mar waliba ka raali gelinaya inuu keenay Mareykanka. Waa ay igu adag tahay inaan xakameeyo ilinta ka qubanaya indhahayga, ayuu yiri kadib wixii aan u soo qabtay labadan dal. Waxaan isweydiinayaa miyuu abaalkaygu sidan yahay, hayeeshee markii la eego xaaladda ay ku nool yihiin saaxiibadiisii kale ee turjubaanada u ahaa ciidamada. Ziya oo hadda 37 jir ah waxa uu isu arkaa inuu nasiib badan yahay maadaama uu nasiib u yeeshay inuu yimaado Mareykanka. 10,000 oo qof oo reer Afghanistan ah ayaa la shaqeynayay ciidamada Mareykanka iyo xulifadooda ee ku sugan gudaha dalka Afghanistan, kuwaas oo qaarkood ahaa turjubaano tan iyo markii uu bilowday dagaalkii Afghanistan sanadkii 2001 xilligaasi oo ay ciidamada reer galbeedka ku soo duuleen dalkaasi si ay xukunka uga tuuraan ururka Taliban. 10 sano kadib bilowgii dagaalka noqday kii ugu dheeraa ee Mareykanka uu galo, ayaa madaxweyne Joe Biden waxa uu wacad ku maray in ciidamada dalkiisa uu kala bixi doono Afghanistan markii la gaaro 11 September 2021 xilli Taliban-ka ay u muuqdaan inay diyaar u yihiin inay xukunka ku soo laabtaan mar kale. Madaxweyne Biden waxa uu ballan qaaday in ka hor bisha Agoost ee sanadkan la daadgureyn doono turjubaano la shaqeyn jiray ciidamada Mareykanka, waxaana jimcihii darad ahaa dalka Mareykanka la geeyay 200 oo qof oo reer Afghanistan ah oo ka mid ahaa kooxihii ugu horreeyay 2,500 oo qof ka koobnaa si ay u dhammaystirtaan culsiyadooda magangelyo doonkayhii oo ay u bilaabato nolol cusub. Qiyaasii ilaa 10,000 oo turjubaano ah ayaa la shaqeynayay militariga Mareykanka laga soo bilaabo sanadkii 2008 ilaa 7,000 oo qof oo reer Afghanistan ah oo ahaa turjubaano iyo qoysaskooda ayaa la keenay Mareykanka. Arrinta oo abaalgud looga dhigayay shaqadii ay u soo qabteen ciidamada Mareykanka, balse qiyaastii ilaa 20,000 oo kale iyo qoysaskooda ayaa weli raadinaya meel ay uga baxaan dalka Afghanistan. Waxa ay dadkaasi haatan wajahayaan raadinta hannaan dalku gal ah oo aad u dhib badan iyo halista Taliban-ka oo hadda qabsanaya inta badan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Afghanistan xilli Mareykanku uu soo afjarayo howlgal militari oo dalkaasi ka waday muddo 20 sano ah. Tan iyo sanadkii 2009 qiyaastii 300 oo qof oo turjubaano ah ayaa dhintay iyagoo raadinaya dalku galka Mareykanka. Helitaanka dalku galka Mareykanka ayaa ah hanaan qaadan karaya sanado, waana arrinta ka yaabisaysiya. Dadkani waxa ay u istaageen oo ay garab siiyeen labadan dal. Haddana waan iska indha tiraynaa oo waxaan uga tagaynaa halistaasi ah in la laayo, ayuu yiri Ziya. Ziya waxa uu ku biiray turjubaanada militariga Mareykanka sanadkii 2002 waxa ay ahayd shaqadii ugu horreysay ee uu qabto isagoo 18 sano jir ahaa xilligaasi. Siya waxa uu aad u xasuustaa dhibaatadii ay kala kulmeen xukunka ururka Taliban oo ragga iyo dumarkaba garaaci jiray, isla markaana walaashii ka mamnuucay iskuulka iyo waxbarashada madaniyahi. Walaalkiis ka weyn oo 20 sano jir ahaa ayay Taliban-ku garaaceen oo ay xabsiga dhigeen kadib markii ay maqleen isaga oo ku hadlaya lahjada dadka dega dooxada Banjashiir oo xilligaasi aad u taageerayay dagaalka ka dhanka ururkaasi Taliban. Dhacdadaasi kadib qoyskiisu waxa ay go'aansadeen in ay ka qaxaan Kabul oo ay u qaxaan dhanka magaalada Peshawar ee dalka Pakistan. Waxaan u sheegay hooyaday in marka aan weynaada aan la dagaalami doono Taliban-ka, ayuu yiri. Peshawar waxa uu ku bartay luqadda Ingiriiska oo laga dhigayay iskuulkii uu dhiganayay. Qoyskiisa waxa ay dalka Pakistan ku noolaayeen ilaa sanadkii 2001 markii Mareykanka uu bilaabay duulaankiisa 20-ka sano qaatay ee ka dhanka ahaa Taliban-ka Afghanistan. Markii aan soo laabanayay, waxaan arkay dowlad adag in ay ka hana qaaday dalkayga, ayuu yiri Siya. Waxaan isiri hadda waxa aan leeyahay rajo. Waxa uu dib u bilaabay noloshiisa dalka Afghanistan oo halkaasi ayuu ku guursaday, waxa uuna noqday macallin luqadda Ingiriiska ka dhiga iskuul maxalli ah. Bilo gudahooda markii uu soo laabtay, saaxiibkii ayaa u sheegay in ciidamada Mareykanku ay u baahan yihiin turjubaano. Maalintii xigtayna waxa ayba tageen saldhigga Kabul ee ciidamada Mareykanka, halkaasi uu ku biiray turjubaanada ciidamada Mareykanka. Waxa ay qoranayeen qof kasta oo ku hadli karaya luqadda Ingiriiska, anigu ma aqoon erayada la xiriira arrimaha milatariga, balse waxa ay igu yiraahdeen dhib ma lahan. Sida uu sheegayo, inkastoo safro bilooyin ah uu aadayay isla markaana uu dareensanaa halista furimaha dagaalka, haddana shaqadiisa aad ayuu u jeclaa.
waxa uu marar badan diiray codsi uga yimid xaaskiisa iyo qoyskiisa oo ahaa inuu shaqadaasi isaga tago waxa uuna u sheegay inuu noloshiisa u hibeeyey walaashiis ciidamada qalabka sida Mareykanka uu u bixiyey naanaysta aabboya waxaanu ahayn isha iyo carabka milatariga Mareykanka ayuu yidhi Ziya Ziya waxa uu ogaa in shaqadaasi ay tahay mid halis badan oo naftiisa galaafan karaysa. Bishii Ebro 2018 waxa uu furinta dagaalka u raacay ciidamada Mareykanka daqiiqada kadib waxaa la hadlay saaxiibkiis oo isna ahaa turjubaan isagana dhaawac ayaa ka soo gaaray dagaalkaasi. Dhaawacaasi ayuu siiya ku mutaystay abaalmarinta Barber Heart. Wixii intaasi ka dambeeyey waxa uu bilaabay inuu raadiyo sidii uu Mareykanka ku aadi lahaa balse arrintaasi ayaa ku qaadatay muddo 6 sano ah. Sanadkii 2014 ayuu helay dalku galkii uu Mareykanku ku tagi lahaa 3 bilood kadib si ay qoyskiisa oo dhowr jeer hanjabaadyo kala kulmay daalibaan ayaa waxa ay tageen magaalada Nashville ee gobolka Tennessee ee dalka Mareykanka qarash gaaraya $6,000 ayuu ku yimid Mareykanka balse markii uu halkaas tagay waxa uu waayay taageeradii uu sugayay sida uu sheegay xitaa waxa uu waayay qof u dhashay dalkiisa waxa uuna markiiba u guuray magaalada Manassas ee gobolka Virginia oo ay ku noolaayeen dad badan oo reer Afghanistan ah. Kadib waxa uu caawimaad weydiistay hay'ad ay ahayd inay caawiso balse maalmo kadib waxa soo wacday haweeney u sheegtay inay u hayso meel isaga iyo qoyskiisa ay ku noolaan karaan. Waxa ay geysay meel loogu talagalay dadka hoy la'aantahi dhinacyada ayaan eegay waxa ii soo baxday in halkan aysan ahayn meel ay tahay in carruurtayda ay ku soo barbaaraan ayuu yidhi Siya. Maalin kasta carruurtiisa ayaa waxa ay weydiin jireen dadkii ay ehelka ahaayeen iyo goorta ay Mareykanka imaan doonaan. Maalmo kadib Siya waxa uu wacay kabtankii uu la shaqayn jiray waxa uuna u sheegay in isaga iyo qoyskiisa ay darxuma ku haysato Mareykanka. Maalmo kadibna kabtanki ayaa u yimid oo u kaxiyay North Carolina kadibna siiyay guri oo ku noolaado. Sanadkii la soo dhaafay ayaa Ziya iyo qoyskiisa oo dhan waxa ay qaateen dhalashada Mareykanka. Carruurtiisu waxa ay haatan si fiican ugu hadlaan luqadda Ingiriiska oo xitaa mararka qaar waxa ay ku qoslaan sida uu aabahood ugu hadlo luqaddaasi. Inkastoo hadda uu nolol haysto, Ziya waxa uu ka walaacsan yahay xaaladda turjumaanada kale ee dalka ku haray xilli daalibaanku ay ku sii siqayaan magaalooyin badan oo dalka Afghanistan ah. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyay warkii Wadanka TV. Inta aynu ka gaarayna warka iyaga xiga, waxaan kaga tagayna guli gobanimo.